qarax dhimashay dhaawac sababay ayaa maanta waxa uu ka dhacay degmada Kansax dheere ee gobolka Bay. Axmed Cabdiqadir Yarow ayaa warka faahfaahintiisa inoo soo diray. Wararka naga soo gaaraya degmada Kansax dheere ee gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa waxaa gaarigiisa loogu xiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Kansax dheere, waxaana jira dhimasho iyo dhaawacyo soo gaareen ilaalada iyo mas-uuliyiin kale. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen oo isugu jireen ilaalada gudoomiye ku-xigeenka iyo dad shacab ah. Gudoomiyaha degmada Kansax dheere Cabdirasaaq Sanka, oo aan qadka taleefanka kula xiriiray, ayaa ii sheegay in uu ka badbaaday qaraxaasi, balse mid ka mid ah ilaaladiisa dhaawac fudud uu soo gaaray sida uu ii xaqiijiyey. Waxauna ii sheegay in hadda shir uu kula jiro ciidamada nabad ilaalinta midowda Afrika AMISOM ee qaybta Itoobiya, sababtana uu ku sheegay maadaama inta badi halkaasi ay ilaaliyaan ciidamada Itoobiya. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay culaysyo aad u xoogan ay soo saareen deegaano ay ka mid yihiin degmada Kansax dheere, degmada Diinsoor, Waajid, Xudur iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Bay iyo Bakool, sababtuna lama garan karo, iyadoo horeyba degmooyinkaasi ay u go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse labadii isbuuc ee ugu dambeysay waxaa ka sii daray cunaqabateyntii ay horey u saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab degmooyinkan aan horey u soo sheegnay. Markaan si gaar ah uga hadalno wixii maanta ka dhacay degmada Kansax dheere, waxa ay qayb ka ahayd culayska degmadaasi ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kansax dheere waxa ay ka mid tahay degmooyinka go'doonsan in ka badan 10 sano oo ay hadda gacanta ku hayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM qaybtooda Itoobiya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Sadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo. Wamasan yahay Axmed Cabdulqaadir Yarow. War ka soo baxay Al-Shabaab oo qaraxan ku aadanna waxa ay ku sheegeen inay ku dileen gudoomiyaha ka badbaaday weliba 4 ilaaladiisa. Markana madaxweynaha Faransiiska ayaa iska fogeeyey gafkii carada badan dhaliyey ee ay u geysteen nabigeena Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Cali Cilmi Salaad ayaa noo soo koobay warkan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu fahamsan yahay dareenkii ay muslimiinta ka qabaan sawir gacmeedyadii lagu aflagaadeeyey nabi Maxamed nabadgelyo in naxariis dushiisa ahaatee. Wareysi gaar ah uu siiyey Al Jazeera, Macron ayaa waxa uu kaga hadlay caradii ka dhalatay sawir gacmeedyada aflagaadada ah ee uu daabacay wargeyska Jaale Habdo. Sawir gacmeedyadan ma ahan mashruuc dowladeed, balse waxay ka imaanayaan wargeys madax bannaan oo xor ah isla markaana aan ku xirnayn dowladda, ayuu yiri Macron, isaga oo intaas ku daray inuu fahamsan yahay dareenka ay muslimiinta ka qabaan arrintan. Waxa uu sidoo kale Macron uu ku sheeciyey wareysigiisa in shaqsiga sameeyey kartoonka lagu aflagaadeeyey nabi Maxamed nabadgelyo in naxariisdushiisa ahaatee iyo wargeyskan aysan afhayeen uhayn xukuumadda Faransiiska. Macron ayaa hore u sheegay in Faransiiska aysan joojin doonin sawir gacmeedyada, isaga oo ka hadlay dilka nin macalin la gowracay ahaa sawir gacmeed dartiis kadib markii uu tusay ardadiisa. Macron ayaa waxa uu yiri, waxaan u malaynayaa in falcelinta ka dhalatay been abuur liga sameeyey erayadayda, sidaas darteedna dadka ay u fahmeen inaan taageersanayo sawir gacmeedyadan. Hadallada Macron ayaa cara xoogan ka dhaliyay dunida Islaamka, maadaama ay yimaadeen maalmo kadib markii uu sheegay in diinta Islaamka ay tahay mid khallaasa ku jirta meel kasta oo dunida ka mid ah. Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Faransiiska iyo gafkii u geystay nabi Maxamed nabadgelyo dushiisa ahaatee ayaa ka dhacday dunida Islaamka. Jo Biden, musharaxa dimuquraadiga ee madaxtinimada dalka Mareykanka, ayaa sheegay in Trump uu ku qaldamay Soomaalida ku tilmaamo argagixiso. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. musharaxa madaxtinimada xisbiga dimuquraadiga ee dalka Mareykanka Joe Biden ayaa booqasho ku tagay gobolka Minnesota oo ay ku badan yihiin soo galootiga Soomaalidana ay qayb ka yihiin. Haatan Joe Biden ayaa la tilmaamayaa inuu ku guuleysan doono doorashada madaxweynenimo ee 46aad ee dalka Mareykanka, taasi oo saacado kooban ay ka harsan yihiin. Joe Biden oo khudbad dheer ka jeediya gobolka Minnesota ayaa waxa uu madaxweynaha haatan talada dalka Mareykanka haya ee Donald Trump ku tilmaamay inay ceeb ku ahayd inuu dadka Soomaaliyeed ku tilmaamo argagixiso, islamarkaana uu ku daro 7 dal oo dadkoodu iimaan karin gudaha dalka Mareykanka.
waa sababta Trump ugu ceebaysan yahay inuu Soomaali qaxooti ah oo nolol wanaagsan u soo raadsaday uu ku tilmaamo dad argagixisa ah. Waxaan u baahanahay madaxweyne dadka isku keenay uma baahnin midna sii kala qaybiya, ayuu hadalkiisa ku daray Mr. Biden. Madaxweyne Trump ayaa markii uu horeysay sanadkii 2017-kii waxa uu xayiraado dhanka socdaalka ku soo rogay muwaadiniinta dhowr waddan oo u badan muslimiin oo ay Soomaalidu ku jirto. Wadamada uu horaan Trump xayiraado ku soo rogay waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Iran, Liibiya, Suuriya, Yemen, Venezuela iyo Kuuriyada Waqooyi. Trump ayaa intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada ee sanadkii 2016 waxa uu aad u eedeeyey dadka Soomaalida oo uu ku sheegay inay Mareykanka ku faafinayaan xagjirnimo. Trump waxa uu xitaa gaaray inay isku dhacaan Ilhan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan aqalka Kongareeska Mareykanka. Bartamihii bishii Febraayo sanadkii 2019 ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Ilhan Cumar waxa ay marar badan warbaahinta isku mariyeen hadallo kulul iyo eedeemo. Xilliga ugu kululeyd waxay ahayd markii Trump uu ku baaqay in Ilhan Cumar ay iscasisho kadib markii erayo lagu tilmaamay yuhuun naceeb ay ku qortay barteeda Twitterka. Madaxweyne Trump ayaa Minnesota 4 sano ka hor ku guuldareystay kadib markii uu waayey codadan 44,000, waana mid ka mid ah gobollada uu sanadkan doonayo inuu helo taageerayaal u janjeera xisbigiisa. Qaramada midoobina waxa ay shaacisay in weerarada ka dhacay Soomaaliya loo adeegsaday hub lagu soo farsameeyey Kuuriyada Waqooyi. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan haynoo soo kabowarkan. Warbixin uu soo saaray mid ka mid ah guddiyada ka tirsan jimciyadda quruubaha ka dhaxaysa ayaa lagu yiri kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayaa isticmaalay wax u muuqda madaaficida lagu farsameeyo Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu yiri. Warka qoraalka ah uu soo saaray guddiga qaramada midoobay waxaana ay sheegeen in dhowr weerar oo lala beegsaday hay-adda jimciyadda quruubaha ka dhaxaysa xafiiskeeda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho baaritaano lagu sameeyey intaba ay ka muuqanayso in qaar ka mid ah hubiyaashaasi markaasi lagu farsameeyey Kuuriyada Waqooyi. Weerarada ay guddigan tilmaamayaan ayaa dhacay bishii May ilaa iyo February sanadka 2020. 17-kii bishan February weerar lagu qaaday jihada dhinaca jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa xafiiskeeda ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in weeraradii hubiyadaasi loo isticmaalay markaasi ay sameysay Kuuriyada Waqooyi. Tani waxa imaanaysaa iyada oo dowladda Kuuriyada Waqooyi diiday inay taageerayso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxaha la midka. Waxaa kaloo jira in guddigan ay sheegayaan inuu xiriir ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda Kuuriyada Waqooyi. Sanadihii ugu dambeeyey xukuumadda Pyongyang ayaa waxa ay wajahaysay eedeymo ka dhan ah oo ku saabsan inay taageerayso amaba ay hub ku iibsanayso dalalka markaasi ay ka jiraan deganaansho la'aanta sida guddiga uu sheegayo. Xukuumadda Pyongyang ayaa toddobaadkan markaasi diblomaasi u joogay jimciyadda quruumaha ka dhaxaysa waxa uu sheegay in warka sheegaya in xukuumaddiisu ay taageerto kooxaha argagixisada ay tahay war aan sal iyo raad midna lahayn. Waxaase guddigan ilaa iyo hadda uusan soo bandhigin wax caddeyma ah oo muujinaya xiriir rasmi ah oo ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Kuuriyada Waqooyi. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana maanta waxay muddo kordhin u sameeyeen guddiga xuduudaha qaranka. muddo 4 sano dheeri ah ayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu dareen guddiga xuduudaha qaranka kadib markii uu ka dhamaaday muddo xuleedkoodii bil ka hor. Guddigan ayaa sharciyad u haystay muddo 4 sano ah inuu ka shaqeeyo soo dhimaynta iyo kala saaridda xuduudaha Soomaaliya ka oo aan weli dhammaanin sida la tilmaamay maadaama dalka uu qaatay nidaamka federaalka. Cusboonaysiinta guddigan muddo xuleedkiisa ayaa yimid kadib markii wax ka beddel lagu sameeyey 17-aad ee sharciyada dhismaha guddiga xuduudaha. 45 xildhibaan ayaa ogolaatay in muddada loo dheereeyo guddiga xuduudaha qaranka sida uu shaaciyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan codaynaynaa soo jeedinta guddiga in loo kordhiyo xuduudkeeda la gaarsiiyo 24 inta oo loo codaynayo gacantaaga. Hal dejiyo inta diidan inta ka amaso. Waxaa ka bedel ka qabta qoraalka sharciga guddiga baarlamaanka ee xuduudaha iyo federaalka sida guddiga uu soo jeediyey waxaa u baro codayri 145 waxdiidir malahan wax ka aamusay malahan
qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlaya cusboonaysiinta mudaxileedka guddiga xuduudaha qaranka ayaa tilmaamay geesti kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay meelmariyeen wax ka beddelka sharciga hanto dhowrka guud ee dowladda waxayna sidoo kale aqrimaha koowaad iyo labaad marsiyeen sharciyada kale ah dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga dadweynaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta si degdeg ah loogu dhawaaqay xili la dhaariyay xildhibaanada cabdiraxmaan axmed gacal hayno soo ka warkan waxaa maanta magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelaha dhexe looga dhawaaqay guddiga qabanqaabada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulka Hirshabeelle magacaabidan ayaa timid ka gadaal markii xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulkaasi lagu dhaariyay magaalada Jowhar xilli la soo dhameystiray xubnaha sagaalka ah ee ka dhinaa golaha wakiilada Hirshabeelle gudoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanka cusub ayaa loo doortay xildhibaan maxamuud siyaad barqadle kaasi oo kulamada gudoomin doono inta xildhibaanadu ka soo dooranayaan gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa gudoomiyaha kumeelgaarka xildhibaan maxamuud siyaad ayaa maanta magacaabay guddi ka kooban sagaal xubnood kuwa oo ka shaqeyn doona doorashada gudoonka baarlamaanka guddigaas waxaa gudoomiye looga dhigay xildhibaan Yuusuf Sheikh Xasan doorashada gudoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ayaa la qaban doonaa 5ta bisha soo socota ee November waxaana jira olole ay wadaan musharrixiin dhowr ah oo u taagan xilkaas doorashada gudoonka golaha wakiilada Hirshabeelle kadib ayaa la doonayaa in la qabto doorashada madaxtinimada Hirshabeelle kaasi oo si weyn loo dhowrayo maadaama hadalo kala duwan ay ka soo baxayaan cid uu tartami karta indhaha Soomaalidu iyo caalamkuba waxay ku fooraaraan doorashada Hirshabeelle balse la arki doonaa cid ku soo baxda degada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle dhageystayaal warkaafin muuxda kaga maanaya shabakada wararka ee kulmiye Ruushka ayaa sheegay inta kulada laga marmaarmaanka ah oo siin doono Armeniya haddii dagaalka uu kula jiro Azerbaijan ee ka socda gobolka Nagorno-Karabakh soo gaara gudaha Armeniya halkan ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo lagu yiri Moscow waxay yareefan u fidin doontaa taakula kasta oo laga marmaarmaan ah oo ay u baahato haddii dagaalka si toosa u soo gaara dhulka Armeniya waxayna sidoo kale labada dhinac ee dagaalamay ugu baaqday inay si degdeg ah xabada u joojiyaan arrintan ayaa waxay jawaab u tahay warqad ra'iisul wasaaraha Armeniya Nikol Pashinyan oo u diray Ruushka kaas oo kaga codsanayay inay bilaabaan wada xaajood degdeg ah oo ku saabsan taakulo dhanka amaanka ah oo laga siiyo dagaalka dalkiisa kula jiro wadanka ay olagayihiin Azerbaijan kaas oo ay ku diranayaan gobolka Nagorno-Karabakh